waa madal lagu soo bandhigayo guulihii dalkeenu ka gaaray hanaanka maamulka maaliyadda 10 sano ee la soo dhaafay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeynta iyo hayaanka horumarinta hanaanka maaliyadda oo maanta jirsaday 10 sano. Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer sidaas la sheegay 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyaddu uu ahaa nidaamkii aynu kulligan u soo wada joognay safka dhaadheer loo gali jiray deedna jeebka lagu qaadi jiray oo wax lagu qiyaasay markaas aan lahayn oo aan single treasury ama hal account uusan jirin oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen meeshaas laga soo guuray geedi dheer baa la soo qaaday maanta waxaan joognaa meeshan quruxda badan oo nidaamkeenu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalization-kii la keenay oo payment system-ka la sheegay hadda aan wada dhageysanaynay oo aan wada naqaano aynu ku shaqeyno oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aad iyo aad u adag tahay oo nidaam lagu kalsoon yahay oo aad iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoon yahay ka oo sabay in deyntii laga cafiyo dalkeena isla markaana horseeday isbedelo dhab ah oo guulo ah oo ay Soomaaliya gaartay. Geedi socodkaas dheer meeshaas fog laga soo bilaabay dhibaatooyinkaas badan loo soo maray culayskaas fara badan loo soo maray wuxuu kulminayaa kaliya ma aha dhinaca maaliyadda kaliya laakiin dhinac kasta waa sida haddaad aragto dhinaca amniga sidaas oo kale loo soo maray oo waxa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kale soo baxaysa inay wax aad u kala fog ay meesha ay ka jiraan dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye marka waxay ku tusinaysaa in ay dawladda Soomaaliya ay taaba gashay qaan gaadhay oo ay joogto meel ay la falgali karto hay'adaha caalamka iyo dunida taasaa keentay in layna aqbalo taasaa keentay in la yiraahdo deynta laga cafiyo taasaa keentay in la yiraahdo cunaqabataynta hubka laga qaado taasaa keentay in la yiraahdo suuqa qawaaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ugu soo biira waad ka mid noqon kartaan. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixintan oo tilmaamaysa guulaha horumarka hanaanka maaliyadda dalkeena. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Mudane Biixi Imaan Cige ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay inay sii xoojiso guulaha la gaaray qorshayaal waaweyn ay leedahay. sanad kasta waxay soo saaraan warbixin laakiin warbixinta sida halkan lagu sheegay sanadkan waxay kaga duwan tahay waxay dib u milicsanaysaa 10 sano ee u dambeeyay tallaabooyinkii iyo horumarkii lagu soo tallaabsaday markay timaado dhismaha dawladda hay'adaha dawladda iyo xoojinta hufnaanta iyo kor u qaadidda maamul wanaagga intaba sababta 10 sano aan u dooranay waxay ahayd maadaama ay ku soo beegantay munaasabad Soomaaliya ay ku tallaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha deyn cafiska in waxa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10 sano marxaladihii la soo maray caqabadihii la soo maray iyo halkii laga bilaabay haddaan dib halkii laga bilaabay lagu noqonin runtii waxa laga yaabaa hadda inaan muraayada isku eegno aynaan garanin meeshaynu ka nimi baryahan dambe waan kaftamayaa waxa jirta social media waxa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol ah
soo geliya nin baa marka aad iga yaabiyay 10 sano qaylay mabuu arag meel muraayad iskuma eegin hariya habeen waa qaylaya waa fadhiya maalintii dambe uu fursad muraayad helay uu is eegay is garan waayay marka ninkuu yaqaanin inaan ahayn wallahi inaanu kan aniga ahayn buu marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin isbedelka kugu dhacay isma garanaysid hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba marka waxaan nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqono halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno aynu soo soconayno aragno marxaladihii aynu soo marnay muraayadda isku eegno waxay noo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan kii ninkii qaylayay nooma soo bixinay kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi caqabado badan laga soo gudbay runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dawladdu isku caanashubayso ma aha oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsanay waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsanay mudane xamse cabdi bare ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyay dadaalka wasaaradda maaliyadda iyo khibrada ka shaqeeya ayaa u jeediyay hay'adaha la shaqeeya dawladda federaalka Soomaaliya in mashaariicda ay fulinayaan ay soo mariyaan nidaamka maaliyadeed ee dalkeena maadaama uu dalkeenu leeyahay hanaan maaliyadeed oo lagu wada kalsoon yahay